انت بدن دمرك بنكود اي ودعاد وحا كميده ان قبره اسجعلين مودا اسجعلين سوشيال ميديا اسكبرني مركي انا انت بدو وحا ودري جري سبرديدا او انو كوفيد وات مودرين معنا انو كوفيد لانه ساو شيكيسن قال تم قبدي فيديو كول اي سو واحد اديك بدارتي سالاك نوراني جيلاني محمد او كو مغا دهر ايرتا وا مجاجليست عانكا الاده تيك تاك مدد دهر او مدخيسه قرين جيري مانتا ايو كا فايديستاي وجيغي لحاد اي مشروع تيمبيريستا كاس او اي فلينيان دقاتير اجنبي اه او كا هول غلا اسبيتال كا سمكال ايرتا ايا شيغي ان بيدارتو اي مدد دهر عقد نفسي كو هيساي مادام اي دمر كا حافظو اوغو وخي جيرين كلمده او اد او ديبسدو او اي كميديهين ادير يا ابتي taaso uu arko inay yihiin da iyo darajo uu san gaarin maanta hadda aniga markaan jidka maraayo inta badan dadku waxay leeyeen adeero abtiyo labada isdagaash ana garli gilna aniga alhamdulillah warta adeer abtu waa gaare laakiin adoo da yar in darajo ka culays badan dusha laga saar dibkeeday leedahay marka dhibaatooyinka kale waxa kamid ah gabdhaha inay ku dhaan noo waabnaga inta aan dhali kartaa adina hasaabi jacayl inta raadinis waxaan u leenahay inuu weynaatay awrti markaan doho saalan u dhawra ayirta laatiin jiraata ayirta waxa uu iga sheekeyay qiso xanuun badan oo uu hadar koor ku waayay jacaylkiisa muddo dheer uu la socday kadib markii ay maalin si kadis ah video call uga soo wacday iyadoo markii horena uu sheegay inuu u diri jiray sawirro uu koofiyad xiran yahay ma jirtaa inta badan دمرك بنكود اي ودا ده وحا كميده ان قبره اسجعلين مودا اسجعلين سوشيال ميديا اسكبرني مركي انا انت بده وحا ودري جري سبرديدا او انو كوفيد وات مودرين معنا انو كوفيد لانه ساو شيكيسن قال تم قبدي فيديو كول اي سو واحد اديك بدارتي سالاك ani daacada ee markaan sibirada u dirahda misdeeyni soo fasan ayarta bidaarta ka khar misdeeyni sibirada toobka ah wuxuu ku koofiyay daawad markii video call ka wacay qofti waa yaate oo ugu dambeysay saamku milaneen waa ixayaante naaga qabta oolaada ilaahay ku sii nin weynaatay guriga markaas ilmaag xeelan oo abuu dhale markii nin weynaatay saam waay ani adiga noo kal wadaama رولا لا يفهم ساوا مجا ساس مي عندها آه هاي وا سيدي او صبر رولا لكن مدا اسجالين اصاب بدن انا دحمراني هاي اي مي علم حبو قود اللي ارمي كاغا تكت او بدارتا اي مي كاغا تكت بدارتا سي اي تكت صوتا غدالي دم خرال بدن اي سو ديرتي نو وينو بدار لا اتا اي دا اولاد دل انا جعل مكل ودي كرام اي marka sidii aanigana way jaawey warna mi iyal xogaa la wadana kala joognaayida Kenya joogta Nairobi anigana xamaraan jooga marka sidii aan walaal iskaaga fasaxay hada dad inta ku soo baxay sawirro aad inta aad leedahay u dirma islaada saaxiibtaas si ay u soo celiso marba haddii tii soo baxdo waa laga yaabaa inaan u diro hadda ay isla aayada allaah ciwaankeeda ayaa muqta inaan u diro ha fiirsata amiye fiirsani ano sharuqa al-amala ina udru wa jaala en bulshoweentan waxa sheegi la macna in macna layasin ragga bidaarta leh sawta ragga bidaarta leh ragga dintu ku taal ragga bidaarta leh macna ka sare sawta bidaartaas waxa ku jiro en maadal la kru kru oo macna wax weyn ku soo kordhinayso laakiin dadku ciisleen ikaan bidaara ugu taal bidaarta ugu dhacday bidaarta waxa ugu dhacday waxa waa process oo soo marwa mo oo qofka oo tinta ku taalan oo soo marin sidaas islaan isbitaalka Samakaal ayaa horey timaha ugu beeray madax saraakiil ciidan iyo dad aan ah kuwaas oo hadda kamid ah aqyaarta fuulayda ah ee hablaha la kaftami kara maxamed soofaysan shabeel TV muqdisho